labadan yara Soomaaliya walaalaha ayaa lagu kala xukumay 6 sano iyo 3 sano xariga dalkaasi kadib markii lagu helay dacwada inay la tababarteen urur argagixiso labadan dhalinyarada ayaa la sheegay in da'doodu kala tahay 24 jir iyo 29 jir waxaana xukuntay maxkamad ku taala magaalada Aarhus حسين بري آدان يخد كتلافن كان مغالا دا سيكول حريري الدنيا نور روبلو آخو يدر لشي ويلا شاسي وحانو غورين ويدي سيداي وحود عين سيداي وحود عين وحي هيد ويل كيغ وين صومالي يتغي ويل كمركو صومالي يتغي وحي يرقو صومقنا وصونا قري جبوتي مركو صومرا جبوتي على بابلو كحلا غورموت صومالي يتغي غور ماسا لحري waxay ahayd adiga hadda wuxuu xiray bishii May oo sanadka hore la xiray goorta uu Soomaali tigeen goormeed waxay ahayd adiga November meelahaas wiilkii markuu meesha tago wuxuu u soo maqan abuu soo November October meelahaas inay ahayd aan u maleeyna markuu soo noqday oo Djibouti mar laba bilood lagu xiray dawlad Denmark oo adagaygu u dhawaaday wuxuu yiri wiilkii baa halka la igaga xiray wasaaradda arrimaha dibadda wiilkii oo codsatay oo muxuu ahaay kasoo deystay xabsiga Djibouti oo soo muxuu ahaay waday diyaaradu soo raacay Sweden oo imaaday Sweden oo uga diray lacag ugu diray marka halkaan uu imaaday habeenka uu soo hoynaayay ki yaro walaalkii sugaayo iyo ki weynaayay soo dagaayay oo markuu kubaneega kasoo dago tareen soo qaato halkaan magaalada labaad oo isla dhow uu imaaday ay wiilasha qabsadeen yaa qabsaday marka labadiiba beetay nimanka la dhahay nimanka oo FBI-da ah dhaxda ku ah wiilashi dhaxda ka baxsaday midki yaraa masaajid uu soo noqday oo walaalkay baan wuxuu yiri caawo soo dhaweeyni kiina dhaxday ka qabsadeen kii kalaana markuu muxuu ahay soo degayo oo intuu tareen soo qaato caasimadda kasoo degay diyaaraddii tareen markuu soo qaato magaalada labaad imaaday ay xireen labada wiilba waxaa imaaday niman darcada gurigay baareen wax kasta ka raadiyeen aniga adoogay iska fadhinooba sugaynaba wiilashiiba ilaahay amarkiisba ay askar niman darcada imaadeen oo ay wataan gurigay baareen waxba way ka waayeen ilaa 8 saac oo habeenimay nala joogeen way tageen sidii way wiilashi ku xidheen marka ma la idiin sheegay sababta wiilasha loo xiray waxay dhaheen marka hore shaki unbaan ku xirnay inaan wiilkan Soomaaliya tago inuu Al-Shabaab iyo waxaas ka tirsanaa ay dhaheen aan ka baqanay oo inuu saas waxaasay shaki sidaas ay wiilasha ku xireen markii dambana haddii nimankan awood bay iska leeyeen dhacday in ayaga laga farxiyo unbay ay 3 sano iyo bar wiilasha u xireen ilaa kiisku baaritaan buu socday ilaa hadda waxay dhaheen maalmihii maalinta hore journalistiyaal baa imaaday taleefan ay iskula hadleen bas wiilashi iyo kuweyro dhahay abow lacag ii soo dir taleefan ay iskula hadleen bas wiilashi lagu xiray waxay dhaheen maray arurtu geysay diin ay soo bartay islaan ay soo bartay yaman ay geysay waa arun ilmahayga waan geeyaan dhahay yaman sababtoo anagu muslim baa nahay Denmark markaan imaanayna anagu maana diin gaalaanayn marka ilmaha anagana inaan diinta barno edabta barno waaban ku qasbanahay soo maaha marka cunugi dhaqan wanaagsanna waa la xiri kii dhaqan xunna waa la xiri laba goorobana lama daynaayo soomaalidana iyadaaba is wada ruufiyaanaya oo waxay leeyihiin annaga dadkiina unbaana dhaheen ciddaan ilmaheedu waa wadaadii waxaas maalinkii markay interviewga iga qaadayaan waxay dhaheen wiilkaaga subaxii masaajid tagaa masaajidkaasuu tagaa baal taleefona waxaan ka fiiri jirnay dheen uu leeyahay oo taleefonka meeshuu qofka tagi kara la arkaayo waxaan dhahay wiilkayga anaaba kiciya oo masaajidka tagdho oo qur-aanka akhrisadho ka yar sababtoo aan dhahay anigu cunugu markuu muslim fiican noqdo uu dadka kalena nabadgelin waaye goormaad geysay marka yaman say diinta usoo bartaan yaman waxaan geeyay adiga 2009kii aan geeyay marka aday kula deganayeen anay ila joogay wiilasheeda ka yar marka waan soo celiyey oo waxaan ku soo celiyey Denmark inuu iskoolka ka dhamaysto kan weyn baa ila joogay kan weyna markii dambe waan soo diray kii yaraaba haddana holiday noogu imaaday waan soo diray marka labadoodii waa isla soo celiyey halkaan aan keenay waatay Soomaaliya markuu tagay maxay ahayd ujeedada uu tagay waxay ahayd arrin yar oo kala meeshan ka dhacday marka sidaas darteed uu xaq u tagay arrin familia laakiin arrin shaqo ku rahayd ma aha waxaas arrimahaas oo dhan taa iyo u tagay markuu Soomaaliya tagay iyo ku degay adeerkiis oo ay laborka agtiisa degan oo muukal lagu u tagay halkaasuu joogay bil kadibna uu ka tagay ayaydiisa oo wuxuu tagay muxuu ahay meel oo tuula degan oo ayaydiisa u tagay marka muddo intee lag buu la deganaa ayaydiisa ayaydii adiga muddo bil uu la joogay inta kalena adeerkiis uu la joogay marka waad aragtay Soomaali mar ceelasha da familki degan yahay adeerkiis degaya mid madiin uu deganaa adeerkiis midna ayaydiina baadiyay deganayd marka meelahaas oo dhan uu isku soo maray wiilka asagoo yaraa Soomaali laga keenay mana muxuu ahaay waddanki markuu tagay dadkii dhan uu isku soo salaamay dad kale oo xiriir la lahaa ma jirtaa oo aad adigu u ka warqabtid maadaama waalidkiisi aad tahay maya anay dad kale oo xiriir la lahaa ma jirin ayagu waxay leeyihiin wiilkan Al-Shabaab uu xiriir la lahaa waxaas ay leeyihiin laakiin abukaatihi wuu ka hadlay xataa wuxuu yiri Soomaaliya 23 sano dowladda ay lahaan jirta ma jirin dowlad sax ma jirin dadka gruub gruubo way iska raaci karaan waddan dimuqraadiya la joogaa marka wuxuu dhahay inay sida oo qofba bartiito u raaco kale muxuu ahaye social democraty muxuu ahaye kuwan kale oo abuush iyo ay ka tirsan yihiin ani ma aqaane waxay leeyihiin wax wax bay leeyihin marka wuxuu dhahay dadka milinkiisa inaan anaga caburna maaha waa dadka waa dhalinyaro qofkay rabay raaci karaan waxay xor u leeyihiin u dhahay qowlkooda inay dadka dhiiban karaan
marka ina marna dadka xaburana ma mid kale nin nabi maxamed ay ka qoraa jiray wadankan dalmaago dhan way isla jirsadeen ma sawiruhu ka qoray wiil yar oo Soomaali xataa way u xireen oo waxay dhayn misaar uu ninka u soo qaatay marka waxa wadan muqraadiyad kalba dhinaca laga tumaa kala daadsanida Soomaalida oo qabiil iyo muxuu ahaay firqooyin ay kala raaceen wax kastaba dhibaato kasta anaga nimanka Soomaalida noo horseeday haddayn u soo noqono dacwadii wiilashaada wiilka labaad maxaa lagu xiray yar wiilka yar waxaa lagu xiray walaalkiisa wuxuu yiri abow lacag ii soo dir waxaas miyaad ka warqabteen marka markay wada hadlayeen ama uu lacagta dirayay wiilka yar maya maya anaga maana ogeyn marka ayagana waxay dheheen abow aabihii qari waa iska soo noqonaa wadanka u soo noqonaay uu wiilku yiri waa soo noqonaay marka waxay leeyihiin abanaga qari muxuu dhahay waan iska aan odayaashan Soomaali iska canaan badayin ilmaha markasta way ka cabsadaan odayaasha waatay hadda maxaa idiin go'an oo aad yeeli doontaan haddii ilaahay idhaahdo hadda waxaan horta bal wax kasta qadarta ilaahay ku dhacday oo wax kasta annagu talada ilaahay baan saarnay isagaa iskale in xukmu ilaa lillah laakiin abukaatayaashii tilfaqas kumaaha kuma faraxsan arrintan dhacday waxay dhaheen meesheedaan kasii wadaynaa labada abukaato wiilasha dunya noor roble ah hooyada dhashay laba wiil oo 42 jir iyo 19 jir kala jira oo maxkamadda dalka Denmark ay ku xukuntay xabsi markii lagu eedeeyay inay la tababarteen urur gargaarixiso Xuseen Barre Aadan ayaa khadka taleefanka ugu warramaysay.